Bismillahirrahmanirrahiim. Marti sharafta fadhida xafladda gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee Digil iyo Mirifle iyo dhammaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ururada bulshada ee kala duwan iyo xubnaha ka tirsan guddiga sare, guddiga fulinta iyo golaha samatabbixinta Digil guud ahaan goobta fadhida iyo kuwa kaleba. Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan idinku soo dhoweyno gogosha sharafta leh ee xuska sanad guurada koowaad ee golaha Digil. Waxaan marka hore maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 25 Juun 2021 oo ay tahay maalin Jimco ah, iyadoo aad moodo sanadkii hore inay Jimco ahayd, sanadkanna Ilaahay uu ku soo beegay Jimcad Mubaarak. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka ka soo jeeda beelaha Digil, gaar ahaan xuska munaasabadda sanad guurada koowaad ee golaha samatabbixinta Digil. Ee ku beegan maanta markii lagu dhawaaqay golaha samatabbixinta Digil looguna dhawaaqay magaalada Muqdisho. Fikir ahaan, golaha waxaa soo abaabulay dhalinyaro aqoon-yahana iyo waayo-aragyo ka soo jeeda beelaha Digil oo ku kala nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Habeennimadii bishii 30 Abriil 2020 saacaddu markay ahayd 11:05 ayay ahayd habeenkii lagu dhawaaqay. Guud ahaan ujeeddada loo aasaasay golaha samatabbixinta Digil ayaa waxaa ka mid ahaa in goluhu uu u istaago ilaalinta iyo u doodista xuquuqda aasaasiga ee dhammaan bulshada ka soo jeeda Digil ee ku nool dalka Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha adduunka. Gaar ahaan, goluhu waxa uu hiigsanayaa in dhammaan bulshada Digil ku abtirsata ee ku nool dalka Soomaaliya in la xoojiyo midnimadooda, isla markaana ay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah iyo tan awood qaybsiga ee dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya, tan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo guud ahaan maamulada kale ee ka jira sida maamul goboleedyada Galmudug, maamul goboleedyada Puntland iyo maamul goboleedyada Somaliland. Goluhu waxa uu halkan ku ammaanayaa dhammaan madaxda, saraakiisha, haweenka iyo nabdoonnada ka tirsan guddiga sare iyo ka fulinta ee golaha samatabbixinta Digil ee muddadii 1 sano ahayd howlihii ay soo qabteen, kuwaas oo u soo dhabar adeegay howlaha badan oo muddadii sanadka ahayd
ee golaha samata bixinta uu degil jiray waxa uu xoogga saaray dhismaha iyo xoojinta maamulka sare iyo kan guddiga fulinta ee golaha. Howlaha kale ee uu goluhu xoogga saaray waxaa ka mid ah la socodka iyo diiwaangelinta dhibaatooyinka xaaladaha xuquuqaha bini'aadmiga ee ka dhaca deegaanada Owdhigil. Wuxuu golaha qoraa qoraallo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha deegaanada Owdhigil, lana qaybsadaa xafiisyada ay khuseeyaan hay-adaha iyo hay-adaha caalamiga. Golaha waxa uu halkan ku xusayaa arrimaha hoos ku qoran in dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan golayaasha labada aqal, siyaasiyiinta, aqoon-yahan iyo waxgaradka, in laga wada shaqeeyo midnimada, xasilloonida, cadaaladda iyo nidaamka dowladnimo ee federaalka ah ee dalka Soomaaliyeed. Goluhu waxa uu baaq u gudbinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish in dadyowga reer Digil ee ku nool gobolka Banaadir in laga qaybgeliyo maamulka, lagana siiyo xubno ay ku lahaadaan, maadaama labada gobol ay leeyihiin taariikh soo jireen ama sooyaal ah, walaaltinimo dheeri ah oo soo jirtay muddo fara badan. Goluhu waxa uu halkan baaq u jeedinayaa oo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe in dadka ku nool deegaanka Jubbaland ee Owdhigil in ay helaan xuquuqda maamul iyo midda aasaasiga, lagana wada shaqeeyo horumarka deegaanka. Arrimaha Koonfur Galbeed waxaan halkan ku xusayaa in midnimada Digil iyo Mirifle ay tahay muqadas oo aan la taaban karin. Waxaan madaxweynaha Mudane Cabdulcasiis Laftagareen ugu baaqaynaa in uu ka shaqeeyo midnimada labada beelood ee walaalaha ah, taasoo hoos furaha midnimada aan u aragno in ay tahay cadaaladda iyo wax wada qaybsiga rasmiga ah lagu wada gaari karo horumar. In gobolka Bakool loo fidiyo gurmad wax ku ool ah, lana furo waddooyinka xiran si loo badbaadiyo shacbiga iyo maatada ku dhibaataysan ee ku go'doonsan goobahaasi. go'doonka kaga jiraan in deegaanada Owdhigil, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, loo sameeyo ciidamo booliisa. Ciidanka Baydhabo ku sugan in loo dhammaystiro qalabkooda lana howlgeliyo. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Shabeellaha Hoose inay gacmaha isqabsadaan, lagana shaqeeyo horumarka iyo wax soo saarka wada noolaanshaha
iyo ummadda ku dhaqan gobolka guud ahaan. Gebagabadii, goluhu waxa uu mar labaad leeyahay hambalyo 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 dadka ka soo jeeda Awdhigil iyo deegaanadooda Awdhigil. Waxaan ku baaqayaa midnimo iyo wadajir. Nabadana isla noogale. Cusbitaalka Afgooye. Bishii Luulyo 5teedii 2020 waxaa fatahaad ka dhashay deegaanka Afgooye, degmada Afgooye, isagoo soo fatahay webigii Shabeelle, kaasoo ugu yaraan 6,000 oo qof ama 6,000 oo qoys ay ku barakaceen, beero iyo hanti fara badanna ku basbeeshay kuna burbureen. Goluhu bishii Sebtembar 6deedii 2006 waxa uu gaarsiiyey qalab iyo daawooyin cusbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kaloo goluhu u mahadcelinayaa jaaliyadaha Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed ee ku nool qaaradaha adduunka, sida dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo hooyooyinka reer Norway ee u soo taakulayeen, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee walaalahooda ayagana sidaasoo kale u soo taakulayeen. Canada, USA, Sacuudiga, hay-adda Tamaamo iyo WFP iyo muxsiniin badan oo u soo gurmatay dhibaatadii ka dhalatay fatahaadii Afgooye. Waxaa kaloo oo goluhu u mahadcelinayaa guddigii gurmadka Afgooye ku tegay oo runtii qabtay howl aad iyo aad u qiimo badan, aadna u wanaagsanay. Gurmadka kaasoo kale ayaa waxtar leh, soona gaarsiiyey gobolka iyo degmada Afgooye. Mahadsanidin guddoomiyaha guddiga sare Awdhigil Axmed Maxamed Luqmaan.